إثيوبيا ciidamada oo cirka ayaa la sheegay inay duqeymooyin ka geysteen gobolka Gedo tuulooyin hoos yimaada halkaas oo ay ku bartilmaameedsadeen kulanyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab tuulada Qunni oo dhacda agagaarka xadka Ethiopia kala wadaagto gobolka Gedo ayuu ka dhacay weerarka walow aan la shaacin qasaaraha dhabta ah ee ay geysteen diyaaradaha si dagaal ee Ethiopia anteenada se ayaa ka go'an goobtaasi afar ka mid ah dayuuradaha dagaal kuwada qumaatiga u kaca ayaa geysanayay sida dad goob joogayaal ah ay ku warameen kuwaasoo bartilmaameedsaday kolonyo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo aagaasi soo galay duqoymaha ay Ethiopia bilowday ayaa imaanaya xilli kooxda Al-Shabaab isbuucyadii ugu dambeeyay weerar joogta ka geysanayeen gobolka gaar ahaan dhanka Bakool waxaana kolonyo ka tirsan kooxdaasi ay weerar ku qaadeen aagga Aato iyo Washaqo halkaasoo ay kula dagaalameen ciidamada gaarka deegaanka Soomaalida inkastoo ay iska caabin kala kulmeen haddana waxaa la soo sheegayaa qasaare kala duwan oo kala gaaray labada dhinac ciidamada gaarka ee deegaanka iyo militariga ayaa hadda gaafureegaya aagga gobolka Bakool si ay uga hortagaan weerar ay kooxdu ku soo qaadi karto gobolka isla markaana u fashiliyaan kasoo hawlgallada ay kooxdaasi Shabaab ka bilowday mid ka mid ah gobolada dhaca xadka ayaa haddana dhanka kale xukuumadda deegaanka waxa ay sheegtay inay muqaddas tahay ilaalinta nabadgelyada gobolka iyo sare u qaadida sareynta sharciga kasoo weerarka ay ciidamada cirka Ethiopia ka fuliyeen gobolka Gedo dhanka kale waxa wafdi sare oo isugu jira heer federaal iyo heer deegaanba ay booqasho rasmi ah ku tageen degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan halkaasoo ay kulan kula qaateen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle Tasfaayo Ayelu taliyaha sirdoonka aagga Galbeed ahna taliyaha howlgalka ka wada gobolka Afdheer ee ciidamada difaaca qaranka Ethiopia iyo taliyaha ciidamada gaarka deegaanka Soomaalida ayaa la kulmay xubno ka tirsan maamulka Hiiraan waxayna ka wada hadleen adkeynta amniga xadka maadaama xadka xad ballaaran uu la leeyahay gobolka Hiiraan deegaanka Soomaalida waxaana ay labada dhinacba hoosta ka xariiqeen inay wada jir uga shaqeeyaan ogana hortagaan wax kastoo liddi ku ah xasiloonida iyo nabadda gobolka Shabaab ayaa sidoo kale weerar ku qaaday aagga Feerfeer kuwaasoo dagaal xoogan kala kulmay ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida waxaana labadii isbuuc ee ugu dambeeyay deegaanka Soomaalida iyo waliba xadka ay la wadaagaan gobolada Bakool iyo Hiiraan ka jiray xiisad iyo culaysyo ay soo saareen kooxda Al-Shabaab. Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.